awdeel gabdhihii Soomaaliyeed oo waagii hore heesaha lagu ammaani jiray ayaa hadda waxaa la bilaabay in fanaaniintii Soomaalida ay hablihii Soomaaliyeed markaas heesa ku soo cayaan kuna soo karbaashaan laakiinse waxaa jira nin caan ah oo lagu magacaabo fanaan Ilka Case oo kamid ah fanaaniinta markaas ugu caansan dhulka Soomaalida ayaa waxa uu heesa markaas lagu soo karbaashay gabdho markaas lagu magacaabo Mariish iyo sidoo kale Miss Wall iyo walax iyo fartuun balbalaarka ayaa waxa ka soo jawaabay boqorkii raabka ee Ilka Case waryaa ma gabdhaha iyaga ma haysan arrin ajaa'ib ah ayaa social media ka taagan taas oo ah in boqorka raabku uu soo galay heesana ku karbaashay ciyaal xaafadkii heesaha soo qaaday bal heesuhuna waa kuwan bal horta dhageysano baby show me how you do it wanka helay loh wala lima haga loh wax ku saaran wala ya baby hada loh baridada loh baby show me how you do it wanka helay loh lima haga loh wax ku saaran wala wara ciyal geedo gabdhaha magac dhaweysaan rag la dhashay baan hadda rabtaan inaan xanaaqeeno control idinka afkiina control awriya doorkada caraw daawadayaal heestan waxaa soo qaaday fanaan Ilka Case iyo sidoo kale fanaan lagu magacaabo Axmed Jabiye haddaba heestan buuqa badan dhalisay ayaa waxay tahay hees uu soo qaaday ninka lagu magacaabo Liil Baliil iyo sidoo kale CK ninka CK lagu magacaabo ayaa waxa uu qaaday tuduci ugu xumaa waxaan anigu afkayga soo marin karin haddaba social media dhan ayaa qarxay arrinta ugu weyn ee fanaan Ilka Case u soo galay ayaa waxay tahay in lagu sheegay in gabadha boqorada ah ee Mariish lagu magacaabo ee Goldogob ka soo jeeda inuu arkay inay ku jirto kadibna hees ajaa'ib isaga Axmed Jabiye soo qaadeen heestaas uu leeyahay waxani waa gabdho annagana markaas la dhalanay haddaba heestani yaa sameeyay erayada iska leh waxa la sheegay in erayada marka hore ay uu leeyahay ninka lagu magacaabo Shahwa balaayada markaas TikTok tacaanka ka ah ee markaas saa yiraahda iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo CK iyo Liil Baliil in qudhiisa waxa isaguna raab culus ku soo karbaashay ninka lagu magacaabo King Garage oo isaguna yiri gabdhahani waa gabdho Soomaaliyeed ee ka leexda haddaba saaxiibayaal gabdhahan Soomaaliyeed ee walax iyo sidoo kale Mariish ay ku caansan tahay iyo sidoo kale Miss Wall iyo fartuun balbalaarka ayaa fanaaniintani iyo sidoo kale Ayub Kaarle oo madaxiisii ay wax ka sheegeen markaas daawadayaal waxay ahayd khalad weyn ay fanaaniintaasi sameeyeen balse ilaa hadda dagaalku uu socdaa bal meesha uu tagana waan eegi doonaa ee muuqaalkan si share gareeya aniguna waxaan ahay Cabdul Nadaara xogihii ugu dambeeyay ayaan halkan idin soo gelin doonaa fanaaniintana in la karbaasho raali baa laga yahay gabdhaha Soomaaliyeedna kor ayay yihiin mahadsanidin للبليل وقتك كوهري وقليل هيستان إيقاهو ودليل كاقا مباهني عني دليل دونتك وصوفر سنجبيل وبيتك وصوفر بوسي بي علمي بوكو يالا بلع حبو هادي بلغ عدنا سوتاقنا وفلغ قد بعد قشم عنتنا دلخ كوان أنا اللي مديهيني كالصعداء gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa waa gob waana gaari walla ceemale midkii gabriyo u gafana waa ku qaxnaa oga foqor gorada laga rona waax gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa waa gob waana gaari walla ceemale midkii gabriyo u gafana waa ku qaxnaa oga foqor gorada laga rona waax geesi hooyo ku curatay gabarna la dhalatay ninkii maagay u gafanay gabigiisa daldaro sidii Ayub Kaarlo ayaanahay geeto gumacaygaada dalbaday ee hobaruuda niman isu garabsaday gabdhaha inay cayaan garaskooda ku dhagaan gorgorada u galaan adduun dhammaadayo gabagaban joognamida kaalay guganaan joogna ragga qaarkood dhaqankii iyo xeerkii way ka guuranaya gabdhaheena inay dhayman yihiin looma sheeganaya gobtii Afrikaana yihiin looma sheeganaya iyo diin gabdhaheena wada waa gabdhaha qure adduunka ku noole boqol hala darar qab iyo qorileega diba boqol iyo dhowr sano gobay lagu ammaanay nin gorgorad ka lushaa gabdhaheena maan gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa waa gob waana gaari walla ceeb male midkii gabriyo u gafana waa ku qaxnaa
oga foqor gorada laga rona waax gabdhaheenna soomaali waan ku faanaa waa gob waana gaari walla ceeb male midkii gabe u gafana waan ku qaxnaa oga foqor gorada laga rona waax xalqaata gabdhow xalqaata niman xaqa dumar aan garanaynin gedka raggu fadhiyaan shax ku dheelin abidkiisa aan gelin garna goynin goobtu gesi fadhiyana aan ka hadli karin gebigiisa laya soo dhaqanan lahayn kolba reer guuro aan la garanayn garashadu ku yarto geedahana dibta kolku qiiqu galo aan isgaranayn